Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran waxaan baaq nabadeed halkan ugu diraya beelaha walaalaha ee dagaalka ku dhaxmaray meesha la yiraahdo Lafweyne soomaaha degmada Xudun ka kooban waxaan ilaahay uga baryaynaa wixii ku dhintay inuu u naxariisto wixii ku dhaawo inaan u booga dhado caafimaad degdeg siiyo waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa baaq degdega inay joojiyaan dagaalka iyo mashaqadaas si shuruud la'aana inay ku joojiyaan baan ugu baaqaynaa maanta dadka halkaa jooga uma baahna dagaal dhexdooda misna nabadgelyaan ugu baaqaynaa cid walba inay nabadgelyo kula noolaadaan dhexdooda iyo cidihii kaleba waxaan kale oo iyana aan hambalyo iyo bogaadin ujeedinayaa isimada hawsha wanaagsan ka soo qabtay ee nabadaynta ah beelihii soona buu hoodle maxayta ku dhexmaray mashaqadii ku dhexmartay oo ku guulaystay oo maanta maxaytay nabad lagu naaloodo ee ka sida waxaan iyana aan u dirayaa u ducayn ugu ducaynaynaa in isimadii oo halkaa intay soo dhammeeyeen ku sii jeeda inay mashaqooyinkan wax ka qabtaan uu shil ay ku galeen soonahaas uu ka dhaawacmeen Garaad Cabdisalaam iyo Caaqil Sanyare iyo ciddii kale la socotay ee ku dhaawacantay ilaahay inuu u booga dhayo waan ilaahay uga baryaynaa waxaan kale oo rajaynaynaa arrinka isaga ahi inay isimadu iyo ciddii kale waxgaradiiba ay ku guulaystaan oo si degdega khasaarahu iyo dagaalkaasi waxaan ugu baaqaynaa inuu intii hore uu noqdo waan wax ka dambeeya wixii ka dambeeya ay nabad iyo noqoto iyo isimada oo ku guulaysta hawsha ay wadaan